Welcome back to my YouTube channel. Waxa weeyaan barnaamijkii hal doosho ee aan mar walba idinku soo gudbin jiray bartan aan ku leeyahay YouTube channelka. Haddii aad hore ila joogtay, waad la socotay bargaramada taxanaha ah ee markaasi aan halkan idinku soo gudbiyo mar walba idin horkeena hal dooradeena mid ka mid ah. Haddii aad igu cusub tahayna, please subscribe, like, and waliba share. Maantana waxaan idin hayaa bargaram aad u xiiso badan hal dooradeena mid ka mid ah. Waxa weeyaan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Cabdikariim Yuusuf Cabdiraxmaan waa Cabdikariim Muraad, waa khabiir dhanka kubadda cagta ah, tababarana ka soo noqday xulka gobolka Togdheer sanadkii weliba ugu dambeeyey ee ay qaadaan koobka gobollada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Cabdikariim Muraad, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hal Doosho. Waanad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee sharaftu ku jirto iyo qiimaha leh ee aad nooga aqbashay in aanu caawa wareysigan aanu kaa qaadno. Soo dhawow. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Walaal, waan dhowahay. Aad iyo aad baad mahadsan adigaa mudan. Waan dhowahay adiga iyo bahda Universal TV ba waan salaamayaa. Waan dhowahay walaal, waan dhowahay. Cabdikariim, adigoo hore usoo noqday in isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, tababarana uu ahaa weliba kooxdii in koobka qaaday markii ugu dambeysay ee burcaba soo qaado koobka in ciyaaraha gobolada Soomaaliland, in imikana dib lagugu doortay isla positionkaasi, haddaba maxay tahay sababta aad uga tagtay waqtigaasi iyo sababta aad imika in xilkaasi aad dib ugu qabatay, aad u ogolaatay inaad dib u qabato? bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam aada baad u mahadsanta walaaleyaal waxaan ahaa kolley ciyaartoydii burco ee waqtiyo hore xilligaa burco koobka soo qaadayna waxaan ahaa tababarihii 2003-dii 2007-diina waxaan ahaa isuduwihii wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer labada goor ee burco ku guuleysatay ilaahay baa mahadleh markan dambe isuduwaan ahaa dee kolley mas-uul dowladeed oo gobolka joogun baan ahaa markaa isbedelyimi oo xilliga uun laygu bedelay ayuunbaa shaqadii mas-uuliyaddii qaranka ee wasaaradda isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer sidaasi isbedelka uu laygu bedelay uun baan kaga dhex baxay marka waan dee intaabaan ku dhex jiray oo waan xoogaal baan u ahaa laakiin qaabka intaa aan maqnaa waxaa intii wasiirkii xilligaa joogay uu gartay inuu nin kale oo meeshii igaga fiican yimaado saasaa lagu aan kaga yara dhex baxay. Kolay Cabdikariim, ciyaartoyga xulka gobolka Togdheer marka aynu eegno sanadkii ina dhaafay ee 2020-gii ciyaartoygu runtii ciyaar aad u qurux badan oo ay dadku jeclaysteen ayay muujiyeen. Haddana waxa aad moodaa in dadku inay u badinayaan ba sanadyadii u dambeeyey in ay leeyihiinba waxaa ka dhex taagnaa xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, waxaa ka dhex taagnaa muran, waxaa ka dhex taagnaa isqabqabsi, waxa ayna u badinayaan murankaasi inuu sababay guuldarooyin isdaba joog ah oo markaasi gobolka ku yimaada. Dadkuna ay leeyihiin waxaa ka mas-uul ahaa ciyaartoyga maaha, laakiin waxaa ka mas-uul ahaa wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer oo iyagu qayb aad u weyn ka qaatay fashilka xulka ku yimi. Dadka qaarna ay leeyihiinba waxay isticmaalayaanba ay isticmaali jireenba awood iyo qabiil. Maxaad saad u aragtaa adigu? Horta dee gobolka Togdheer inta badan iyo gobollada Soomaalilandba qabyaaladdu dee waa lagu sheegaa qabyaaladdu waanay kala yaro la difan tahay oo dadka qaarna gobollada qaarna way qarsadaan qaarnaba markiiba ummadda tilmaanto oo waa la tilmaamaa. Laakiin waxaan aaminsanahay gobolkii Togdheer in laga qabyaalad badan yahay oo gobollada kale Soomaaliland ka qabyaalad badan yihiin. Laakiin warbaahinta unbaa lagu kala dheereeyaa oo burco inta iyadu isku mashquulsan tahay baa gobollada kalena uu burco tilmaamaa. Laakiin sida runtii ah dee wax weyn oo la buunbuuniyo oo gobollada ay dheereeyeen oo qabyaalada oo dagaali sanadkii dhoweyd uu yaraa muu jirin. Waxaa jirta gobollo ka mid a Soomaaliland oo sida loogyahay ay xaafadkiilii soo baxday oo ciyaartay oo meel wacan gaadhay kuwii kale laga yimidaanay buuq daba qaadin. Laakiin burco iyadaa burco isku buuqda gobollada kalena markaasay jaaniska siiyaan. Laakiin xagga qabyaaladda burco waxay kala mid tahay gobollada Soomaaliland waanay ka jirtaa meel walba qabyaaladda ayara tiltilmaanta. Laakiin dee inta badan
burco waxay dheertahay gobolada kale ma jiro dhinaca qabyaalada. marka waxaad leedahay in dhinaca warbaahinta ayaa buunbuuninaysa ee bahashan qabyaaladu in gobol walba way ka taagan tahay oo markaad ciyaaraha u eegto way ku dhex jirtaa laakiin burco waxaad leedahay si gaara loo buunbuuniyaa marka burco si gaara loo buunbuuniyaa tusaale ahaan argiisa haddaad soo qaato kubadda cagta waxa ciyaara waa xaafad bay u badan yihiin boqolkiiba sideetan daanta garoon ku yaallo ayaa burco ayaa argiisa ay u badan yihin ciyaartooygu sacabka loo garacaa iyadoo laogay inay dhinac yihiin ayaa sacabka loo tumaa waa la taageeraa hargeysanimaa lagu taageeraa boorama waa kadaalig sanaag waa kadaalig sool waabada iyadu waa inoodhan karnaa laakiin wuxuun saxaafaduma lagu kala dheereeyaa waanta burco inta iyadu isku mashquulsantahy ma gobollada kalena ay burco farta kusii riixan laakiin xaqiiqada marka la eego burco cid ka nadiifsani gobol burco ka nadiifsani intan ku dhex jiray ciyaaraa maarag yaa burco haddii galabta haddii ciyaartoygu kala xanaaqo caawa meel bay ka wada shaayaan meel baa la wada joogaa marka waa saxaafadda unbaa nalagaga dheereeyey laakiin gobollada kale xagga qabyaaladda waa nagaga badan yihin tusaalahaan ku siiya hargeysa waa caasimadii 800 waxa ciyaara xulka waxaa ku jira xaafadda garoonkii bay u badantay haddana iyadoo sidaasa waa la taageeraa waa wax caddaana waa la ogyahay waana la taageeraa saasa hargeysanimaa lagu taageeraa marka sportskuna waxa weeye waxyaabaha bulshadu ay kaga baxdo qabyaaladda iyo dib u dhaca oo xataa siyaasadda lagu maareeyo marka waxaan aaminsanahay un inaan burco ay la mid tahay xagga qabyaaladda gobollada Soomaaliland wax dheeraada male burco wax dheeraada male insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa waxaa yare ku jiraana inay Soomaaliland hormuud u noqoto ay ka baxaan waxaa qabyaaladda ay ku lagu xamanayaana intaa yarna inay ka baxdo ayaan rajaynayaa insha allahu tacaala waa tahay haddii aan su-aasha kusii socdo dhinaca isha lagu hayo gobolka Togdheer ee aan dadka kale u muuqan gobollada kale Soomaaliland waxyaabaha ka socda ee ay sameynayaan oo aadiba sheegtay inaan qabyaaladu ka maqnayn oo imikada hargeysoo kale xaafad keliyaba ay ka soo baxaan ciyaartooyga u ciyaaraya haddana cidina aanay hadal haynin marnaba waxa kale weliba intaa usii dheer oo ay dadku ay leeyihiin ninka tababaraha ah ee markaasi kooxda isagu wato gobolka Togdheer waxay yidhaahdaan awood uma lahaa inuu ciyaartooygiisa xusho xagga sare ama maamulka dhinaca wasaaradda ayaa 22-kii ciyaartooy iyo tababarahaba iyagaa soo magacaabaya oo keenaya marka ciyaartooygii awood uma laha bay yidhaahdaan in ay markaasi ay iyagu aan idhaahdaba ee tababaruhu awood uma lahaa in uu ciyaartooyga uu doonayo uu xusho oo uu markaasi isagu keensado ciyaartooygii iyo tababarihii waa isku awood waayo labadiiba waxaa laga keenay dhinaca wasaaradda marka arrintaasi maxaa ka jira Cabdikariino horta walaal waxay ku xidhan tahay in shaqsiga tababaraha gobolka loo magacaabo hadduu noqdo nin macalin oo og shaqada uu u hayo gobolka loo magacaabay inay tahay shaqo uu isagu xor u yahay oo uu awooddii iyo tababarnimadiisa uu ku shaqaynayo oo uu la socdo inay tahay mas-uuliyad gobolka Togdheer mas-uuliyaddii gobolka Togdheer ee ciyaaruhu inay isaga loo dhiibay ninkaasi wuxuu aaminayaa inuu inanka uu soo xusho ee uu siyaa waxbuu gobolka u tarayaa adigana waa magacaagu ilaalinayaa gobolkana guul buu keeni karaa ayuu soo xulanaya oo macalinka aqoontiisa lagu keeno kalsoonidiisana qaba ciyaartooygiisana ninku doonay isagu soo xusho kaasi insha allah guusha way ugu imanaysaa waanu keenaya laakiin haddii uun yahay boosishinka macalinnimada qof aanu qalmin in la keeno boosishinka macalinnimada in aanu qalmin haddii la keeno dhaawac kasta waa imanaya dhaawac kasta waa imanaya cid kasta wuu nuglaanayaa qof kasta wuu dhagaysanayaa awooddiisuna way dhantaalmaysaa marka waa shaqsiga uun la keeno macalinka la yidhaahdo macalinkii gobolka Togdheer loo magacaabo ee la yidhaahdo ciyaartooygina waa kuwa tartankaasa loo qabanayaae boos walba kaa doonto ka xulo awoodna la siiyo la isku garab taago ninkaasi haddii hadhow guul darad timi haddana canaanta isagaa leh haddii guuli timi haddana gobolka uu keenay uu ku mahadsan yahay laakiin waa shaqsiga loo doorto inuu hogaamiyo xulka gobolka Togdheer ayaa wuxuu yahay qof boosishinka ku habboon haddii la keeno qofkaasi shaqadiisa waajibaadkeedu garanay sideedu u gudanaya haddii la keeno qof aan booska buuxin karaynin una qalmin
كاسي عيد والبون نقولي هاي قفل بون دقي سنة يا أودي معلنا ما ودن ثالما يسا قبل كنا ديمش بسوي قارية ميل لقاري ماي هذا قفل بون دقي سنة يو عيد ولا برشلة كم إذا بو دقي سنة يو قان كستول لوك هنا وقاضن يو سيدي سوودا قلني يو إلى ما هاي نقولي ما نيسو لكن وحن بيقول عن تاني كمعلن كا إلا كانوا imka for example atan for example soo qaato in ciyaarihii u dabeeyay ee ka dhaca Hargeysa in tababarihii markaa haystay ciyaartoygi markii ay soo galayeen garoonka ciyaartii ugu dambeysay bay ciyaaray markii ay garoonka soo galayeen aan runtii laba ciyaartay oo kamida in ciyaartay gobolka u ciyaaray markaasi waxa isku qabsadeen positionka captainnimada oo demel walba adduunka laga daawanayo xaggan ka daawanayay in aanay garoonka soo gelin oo muddo la sugayay oo iyagu kamaradda dabadeed markaas ay isku qabqabsanayeen in marka tababarahaasi ma waxa aad leedahay in awood muul ahay inuu positionka kuma wanaagsan in markaas oo demu in kareynin inuu isagu uu isticmaalo awoodiisa oo uu ciyaartoyga ka markaa uu doonayo uu siiyo kaptanimada horta waa Saciid Umar Cabdulla Xiiray saaxiib khaas ah baan u nahay oo macallinkii xulka gobolka Tagdheer ixtiraam badan baan u hayaa waa ragii ka ciyaar jiray burco xulkii gobolka Tagdheer waa nin khibrad badan u leh waa nin aad iyo aad iyo aad ixtiraam u leh gobolka laakiin xilligeedii iyo dadkiisi uu la dhaqmi jiray uu yaqaanay iyo dadkan maanta burco ugu yimiye oo toobar u noqday farqi weyn baa u dhaxeeya waa nin muxtarima oo wuxuu ahaa ragga gobolka u ciyaaraya nin kaliya maamul jiray oo lagu deeyay jiray oo waa dad la xireeyo oo waqti la hoola ilaaliyay bay ahaayeen isagu taasu joogay tan laakiin maanta burco waaqiciga burco ka jooga wax badan baanu kala soconin dalka in badan uu ka maqnaa weeraan ilaa 30 sanoobood waa maqnaa marka xogtii dhabta ah ee gobolka taalay saaxiibkay Saciid wax badan baa uga dhignaa marka khibradiisii buu lahaa odaytinimadiisii buu lahaa masuul buu ahaa baala kubada aad buu u yaqaanay laakiin wuxuu baa isir dhaafay gaabka waxa ka baxay intii uu dalka ka maqnaa dhaqankii uu yaqaanay isbedelay uma meesha ayuu baa meesha timi in sharaf leh oo aqoon nabuu ahaa wuxuu baa meesha timi waxaad leedahay waqti xun buu la soo kulmay dadkii oo bedelan dadkii uu ka tagay uu yaqaanay ee burcanimada iyo togdheernimada ay hooyada u ahayd ee uu yaqaanay iyo dadkii maanta aan isku ahayn isku aragti ahayn maanta wuxuu imi dhalinyaro dee u baahan in iyaga horta la maalgeliyo iyaga la maalgeliyo oo wacyi badan oo si badan loo wacdiyo oo iyaga la ilaaliyo oo loo sheego nin waliba garankan uu sitaa inuu yahay garanka xulka gobolka togdheer oo si weyn loo wacdiyo oo quluubtooda lagu shubo inay burca tahay meeshu maanta isagu matalayay mid dibad joogay mid gudaha joogaba shaarkaas ka dhaxeeya marka niman badan oo wacad badan u baahan ayay ahaayeen Saciid waa nin sharaf leh laakiin intaas uun baan yaan xogaal baan u ahayn gobolka labada inay kaptanimadana de Saciid toobara gobolku nin buu kaptanka u dhiibay ninkii uu kaptanka u dhiibay kaptanimadiisu waa waana lagu ogolaa inanka kala khalad kala kaptan ku soo galay macallinkuna ma ogeyn marka khaladka wuxuu balaa hadda ninka kaptanka labaad soo xidhay ayuu baahayeen dariiqiisa in la mariyo waajibaadkiisa lagu qaado intaas aad de kamaradi iyo warbaahintina aad u qaadartay markii damana waa kii de tanaasul ka dhacay ciyaartii ay ciyaareen sida waxaanu ciyaareen marka waxay sababtay in falkaasi meesha ka dhacay waxa uu sababay in markaasi burco la ganaaxo oo lagaga mamnuuco in muddo ah in ay yimaadaan ciyaaraha gobollada Soomaaliland adiga markaasi Cabdikariin ahaan muxuu kuula muuqdaa go'aankaasi ma mid qalada buu ahaa ma mid wuxuu ahaa markaasi gobolka lagaga soo horjeeday maxay kula tahay adiga muxuu ahaa markaasi go'aanka ay gaadhay wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliland in gobolka lagama mamnuuco ma waxay kula tahay burco way mutaysatay in la ganaaxo horta halkan yar saxo cidda wax ganaaxday waa guddida dacwadaha iyo anshaxmarinta ee xidhiidhka kubadda cagta ee gobollada Soomaaliland waxay awoodoodu ahayd inay anshaxmariyaan ciyaartoy tababare koox cid kasta oo ka socota gobollada oo khalad sameysay
إن أنشح مريان بهاي وزارة دنا ويكمل حمار حيرك وبدأ عقد جودي دي سي بهاي جودي ده أنشح مرين تيجي دعوة ده فل كم مركز سيقول لا إيجو سيقول مركز لا إيجو راد هورنا ويا لي برع الله بده يكون يسد إيه طبعا أنت اللي يدي برع حلكي قبل كتقدر متلي يي أياد يا استيلي تبعنا تشيل بالو غرنا نسيب قدو نغلي إن سو إيار تجين تبعنا أي تشيل عجا الله قالنا الله الحري يدو تالا دبوس هذا لسيتي أم بايمان دونتا مركز جناح حسيد أسوكي يني لكن مركز ده هول دم بلاقي قالي جناح واقي وزير كيو أبان أبان وعم بليين إياه يو وزارة ده يو إلا هير من أحوينه واتي قاعد قبل كهود مركز واتي عفيس كده عيل لكن إدك استو خلط سميسا أنا هو عن تاجر سنة إدي خلط كسميسا إدم بيجا سميسا إسيدو ده الله تابتو ولا إدم بيجا هل كاكد عاي هبل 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 بلا كل قبل هان نجار بيو هيد قرن هان نجار بيو هيد لكن جناحين ودعاء واجب جناحين ودعاء إنه جناح دعاء وضد كلا تسخلت كنا هي سمين يا واجبات كيسي إنه هلا يان جناحين ودعاء واجب هاي واجب هاي وأي وحباكوا هذا الجناح إن عبد الكريم واحد متى إن جناحي مركزي إن برعاء لقى صاردين ع إن عيارها إن أي قلدة كلا أو كوا وين أو يجو أباهنا جناح إن أي قبلة كلا سمايان ومركا قرون كدحدي سبا أي كوتا قلمين أو أدي لقبا أركي إن مركا نودا وين إن عيارها لايف كوسعوني إن قبلة دا قار كمده أي رفريقة أي وحقارسيين با إن مركا مكولتا هاي قبلة دا سي إن إيجانا جناح لساري لها أو لايسكا إن داتيري أو مركا سي سيدي برعلو غسو ديري قبلة دا سي قلدة دي أي سميني إن لايسكا إن داتيري أرتا لبا قبلة مبالا جناحيو قبلة توقدير بوها يو دي توقدير جناحي كودا عي أفرسانوض بوها قبل كليل جناحينا قبل كي هود بوها يو مانت عيارتي أفليا داد مريد سي قبل نما إنت يغا لو جناحي سي قود قبل لو جناحي أي أولو إن الله سي جناحي وقار تسالهان عيدن كبوليسك سومالي لان تيم كبوليسك هرقيسو عيارة سي قار لو جناحي وخلالات كدم بكلها وعلى سيجار لوجن هيكو كلون هذه ووين هذه سو إيارة يجو حابين سيدر إن قف قف لود بقلي كدي مركي قف قف لود بقلينا وحي تمي إنه يمادو حلكي تبعنا قفل بجنا عيسين توقاتو سيجون مركي دم قبل كلوا عفي يجي هنا كيبا يجو حين دير إن قف قف بلوجن هاي حتى واحد لجنا هاي قرصور إيار هي أو قرصور كإيار تأو هي اللي يدي خلط باكر نحداي قرصور كوا لجنا هاي إنن توبرها على مولاه وحياله ولا جناحي جناحي ذوي بدناه لا بدن قبلهم مهين وحنا نوركي جناحين ونصعيه كبدنا ويسك كل شيء كبد عقده وحياله ذا هاي حماسة بدن وحياله ذا هاي ها وحياله ذا هاي قف كونه شوي يسوي يسبدله قف كونه وادي على بكوره يهاي عانو أدل قادن كرينين وحير أو بسيط عانو أدل قادن كرين وحوي إنه سوين كره أنت وحير لقصة وحير ركوا إنه واحد نسميه واحد جوين، واحد لجوس سميه واحد جوين نسميه، وصورة قال هاف سير بالقبة وهاي برضه ده كريزة، تبي إن أنتوا نيكي معلنك إيش اللي هو، أما إيرتوجي، أيوة ما على ولا وحيلة يا مصير ولا، يعني فل كيره وكعبنا يي كوس سميه، وحوي كوس سميه، جناح والله سارية، مركا وحوجانة يا خلط كي دعي كوس سميه، إنه جناحني وجناحني أها، واجبنا كوها كنا حبونا، كي وس كوس سميه، مركا دي كل رجب أنا دب دب. مركان بوحلا لا يعني هي إن جناحي بر على صاري إن وحوها جوان صحة إن جناحي بر على صاري يعني قلدي قادتهم بتحدي قادتهم وحلا هذا جوان صحة وهاي بر على جناح على صاره. ورد نمشي قدو دي حلقة وتيها إنه دي يجا جناح عن صو صاري إنه صحي هاي نو واركي أنا بقول تسألان مركا وحنو واركي إن قفل بجار كيس لو جناح قفل يودن بجسمي إن لو جناح لكن ده وحابة كان صوص كمر تيبا قبل لك هلا إنه قلت يبرع إنه دوس عنه يا قبل لك هني لجناح هاي لكن إن لجناحها إن برع تقدر لجناحها أنتوا دونوا هالك هذا مركا واجبه إن برع لجناح وأيو عيار لصوص قلي لبدي كوه دي كله قبل يوم ديارة حفال تنفر بدن أو ميديا لسومري ديار جرو بدن وحلك قبل كيو تاجر يا شيسو أي ديار جروين لدون يسند كائن برعي قبيلة
دي لابو قول اسلاك ما هي اي كلا حدان يعني نيتشبك اي كور ردين برعو نيتشبك اي كور ردين قف كستو رير توك ديرو ميل ديباد يو قدبات شوغي او تيفيق ايغا نيتشبك اي كور ردين ويوقل ميين لغناحو إن لغناحو ويوقل ميين قداكو ماي صورة ماي سنين او دياش اللي سعودين ما اقبلين وحبب ماي حيرينين مركاو إن لغناحو واجبه إن لغناحو واجبه كل شرف شرف دعوين أي iy magaxumo ayay ku keenay markaasii in dhibaatooyinka markaasii garoonka ka dhacday in ay gobolka ay u soo jiido hadaba in hadii aan inta kaga soo gudubno in wixii dhacay sanadkii la soo dhaafay xilkii adiga lagu dhiibay Cabdi Kariim Muraad ahaan adiga imika ah isuduwaha in wasaaradda in ciyaaraha ee gobolka Togdheer markaa inta intii adiga xilka lagu dhiibay in maxaad bedeshay markaa wax isbedela oo aad sameysay waxa kamida أطول على يعني ده لعبة ما عندي قف كني وحمة بدل كراء وعن وعن هذا قوم ما عندنا قيا إلهي سبحانه وتعالى إن مرلبات كسر نقضي حلكة سدوا وسارة دلني رضي عراق ولا تقدر سدر رنتي حل باهيد وعجرتي أو ضياشي تذكر برع مسؤولين تي وسير رهورة ورباهن تي هذا ولا إله لا يبوسيشين كاسي نيو قبل كين وهو بهاي هاي رج بدن بدنه عن صاحب النهاينا يا رنتا أوش يا رج خبراء سبورت صورة إلى هم هدي صار نقضي يعني برع ما أنت كل شيء ما هو حق جرب تاعنت هاي هنا برع سمايسو إثبات الدنكا اللي يرد يعيارها هنا سمايسو صلاحان ما نتي سجال لباتنكي نوفمبر لبده كنيو لباتنكي يعني هول كحفيز قبل غطوا ده رحلة كلها كانوا ورني أنتي كدم بيسي صدق ترتن والنادي ده هيركوبان زي حلو الكوبان عقدي سومان لامبو بوسو ساري أدلو إلى ليه أو قوانين بدن يشروع بدن السبورت كتالا مركاو حلا كان قوي إن شنطة قبل هواوي أي شان تريس كمدة أو تسالها عن سيدي النادي هيركوبان يسيدي النادي هيركلوادين يشان marka caasimada laga reebo caasimadu waa 10 heerka koobaad iyo 10 heerka labaad iyo 10 heerka saddexaad marka burco waxay ahayd 12 kooxood oo heerka koobaad tartamaan u qabanay lagu kala reebayo 8 kooxood la soo saarayo 4 kooxood kalena waliba ay naadiyadu u xoojinayaan aan darajaan lahayn ilaahay baa maalay si fiican u dhamaaday 8 naadi oo maanta heerka koobaad oo 8 xarumo oo dawladda ku magacaaban waxa gumaysanay waxa gumaysanay baa burca jira in waliba uu listeysan yahay buug buu ku jira form baa ka buuxa ilaa iyo dhalashadiisi ilaa iyo inadigu u ciyaaro ilaa iyo heshiiska uu galay ayaa yaala oo nin walba la garanaya waana saddex tartan oo isku xiga ayaa aad oo ay gashay kimaanti dhawayd horyaalkii wajiga kaliya ah inuu soo gabagabowey naadiyada heerka labaad 4 kooxood aya iyagana tartan loo qabtay ee xidhi kubada cagta iyo wasaaro fulinay wasaaradda awamirta wasaaradda 8 kooxood baa gobolka laga saaro tartan adag waad garanaysa 4 kooxood oo laga doonay 8 kooxood yaani hawsha ku baxaysa iyo juhdiga la gelinayo waxaan soo saarnay 10 kooxood baa imanka jira waliba 10 ka kooxood oo siyo badan aanu dhiibno nidi war waxa sumadii labaad burco waana darajadii labaad ee loo ogolaado adigu waxa la leeyahay 8 kooxood baa la doonayaa ilaa hadda 10 kooxood baan aheynaa heerka labaad oo noo diiwaan gashan oo iyaguna sida loo yaqaano waxaan iyaguna jiray oo naadiyadii heerka saddexaad oo 100 ka badan 100 100 bay ka badan yihiin tijaab aan maanta qaadayna maantadan aan joogno galabta waxa garoonka ka socda 24 naadi oo heerka saddexaad in la soo saaro oo tijaabo bal horta la tijaabiyo heerkan saddexaadna in la diiwaan gelin karo in ciyaartoy gobolka uu soo kacayo mustaqbal leeyihiin hadda ciyaartu way socotaa xafladii furitaanka way dhacday 24 ka kooxood baa lagu tijaabinayaa xiriirkii kubadda cagta ee wasaaradda buu joogaan iyaga wada iyo garsoorkiiba waxaan iyaguna aad ugu mahadnaqay mar walba bulshada reer burco sida runtii ah haye bulshada reer burco sida runtii ah dad aad sportsiga u jecel dad aad guusha u jecel dad jecel inay arkaan gobolkoodii guuleysanaya
أدبان يجانا هو أمانة مرول بس يسوق رب تاجيين واحد يجانا أدي على الشقية جودي ده عن شحمرين تيجي دعوة ده حليل كبد عقتي قبل غطوك دير قرصوريا شيء يجونا أنت بدن سكوت حلو شيء يعني قبل كورو مريان بعد وربعين تقول لفت يدونا ميسج وعنك جود بيا قبلك هي قبلك هي نويم كايس بدل وعن وقصة هذا لما مشي ربع عادن وما عندك أمر والبا يوايو هدي أنا يجا عينا هاي سنين وحش قا والله قام كري ما تشيلين وانكو أمانة لما مشي ربع عين ما أنت هاي هدي هرمركا دين عيد هاي قف ولا بدين عك ألقى كل جبل وكقبته وحن ولا كرنا أنت هو هاي سبدلي وحاجنا سيدنا نادي والله قرن أيوه وعلى إن الله قرن أيوه أنه ولا بنادي هو سعي شيء أو مدة كوبا سعي أو دلشة دي سي يسوي كي سي يدمان ألك ودقي وحورنا ما تبوه كتيرا أو أيهين حتى سوق كلايب سجا إيرتوجا أو برعمان إيرتوجا لكلايب سدو وين كنت كوه على العقل أو كانوا كسيدي إيبك عادي قادري قصي لمريو وحاجرة نين نادية دي هيك اللي بعندنا سدا سلقي يقولنا النقدان وإيرتوي جوبل كوه النقدان إيرتوي ما أنت إيرتوي يعني إيرتوي عفوا سن وحاجرة إن نادية كم دا الويران لحشن نادي هاي قلنا يسينو مشارك قاتان كوي قدام بيني مكاون اللي بدل نادي قدام بيني أنا في لي إني يوم سنة قديس أي يقولنا قلنا هذا marka waa 8 kooxood oo gobolka ah oo 8 duba xarumo dowladood ciyaaraan oo 8 duba ay gumaysayeen imka waxaan ay ballan qaad rasmi ah ay waxaan ay gumaysayeen de waa imka waa ciyaartoy ma aha xaafadii iyo waa ciyaartoy weeye kooxo qaar military oo ciyaara qaar booliska qaar asluubta dawladda hoose wakaaladda biyaha wasaaradda beeraha hadii aan laba guur yahay de waa kooxo 8 oo sidaa magaranaysa wasaaradda maaliyadda وزارة وكالة هاد دولة استي مدارها استدك واحد استدك هم لا مدو دولة عيارة مركوا وا وا عرند كل يعني وادي هذا هو أمانة يوم علمين تودي يبدو مياشي سيد في عنا حلك سل مدله ويل عليه مر والبا هول هذا وكستو كجت ما دنا ودل غاتو ماريا أيا يعنى دوا ماري وان إن أبني دوكو هم بليني يا دمانتين in adigo in abdikariin muraada dhamaan in inta iska garab taagtay dhinaca dawladda in hawsha runtii wanaagsan ee aad wadaan aad baan idinku hambalyeynayaa dad badan oo iyaguna in dibadahan jooga oo daawan doona programkan runtii ay ku farxi doonaan in gobolka isbeddel weyn in aad u sameysay dhinaca in sports marka ay noqoto in marka waxan kala oo anaga nagu maqaala in ciyaartoygi in ka qayb qaatay ciyaarihii dhamaaday ee gobolada Soomaaliland kooxdii markaa u ciyaarisay gobolka Togdheer in ay imika qaar ka mid ah ay meelo kale ka ciyaarayaan oo tartan ka socdo marka ciyaartoygaas meelaha kale ka ciyaaraya sheekada maxaa ka jira Cabdikariino walaal horta waa way jirtaa arintaasii imika rag badan oo ku jiray xulki gobolka Togdheer iyo naadiyadii burco heer koobaad waxay ka ciyaarayaan naadiyada heerka koobaad ee Hargeysa oo 12 ka kooxood ee Hargeysa waa heer qaran iyo gobolkii way dhaafeen waa naadiyada heer koobaad waa heer qaran waxaan bay isugu inay xul qaran noqdaan aad baan ugu amaanaa in gobol koox kasto ciyaaraysa inama reer buur ay ka dhex muuqdaan haday booliska tahay haday magaashaan tahay haday dowlista iyo awooda tahay haday caafimaadka tahay haday xanaanada xoolaha tahay yaani kooxaha Hargeysa inama reer buur ay ku jira waa niman ka dhex muuqda oo markiiba la yiraahdo hebel iyo hebel oo la garanayo ragii gobolka ciyaar jiray iyo ragii naadiyada buraca ciyaar jiray sida runtii aad iyo aad iyo aad ba inanka burco ku reeb burco ee ka ciyaara garoomada Hargeysa uu ka dhex muuqda waana jiraan kuwaasi ragaasi waana rag uu maanta dee heer qaran u dhigay u yaala waxaan rajaynayaa inay mateli doono xulka gobolka xulka qaranka Soomaaliland in loo xulan doolana waxaan rajaynayaa waayo ciyaartooda yartooda gaadhi heer yartooda qaran gaadhi yartooda heer qaran gaadhi waana ku hambalyeeyaa mar walba marka arko nimada reer burco oo ka dhex muuqanaya garoomada waaweyn ee Hargeysa ee kooxaha waaweyn ee Hargeysa ee heer qaran aad baan ugu amaanaa waa tahay in Cabdikariino marka ciyaaraha soo socda ee la qaban doono ee gobolada Soomaaliland
marka ma koox cusub oo imika naadiyana samaysan aad ka xulanaysan ba mise waa kooxdi hore ee qayb kamida iyo qayb cusub ma tababar cusub aad u dooranaysan mise tababarihi in hore Saciid Xiire ayuu ba tababar ka ahaanay qorshihiinu muxuu yahay horta walaal waxaan ugu fiican tahay in talaabo la isaga iman doona laakiin waxa rajaynaya ma ku hor noqdo ama koon cusub ha noqdaane yaani marka tartan la qabto in si toos ah oo cadaalad ugu jirto loo xuli doono inaan waliba cagtiisa lagu xulayo number 1 horta akhlaaqda leegaya akhlaaqda leegaya laacib akhlaaq xun cid uma baahna akhlaaqda leegaya akhlaaqda marka leegana ciyaartoyga ugu fiican ee kubada cagtu la oran karo ninkaasi positionkiisa baa loo xulay si cadaalada loo xulay insha Allah taala ma noqonayso hebel ugu dariyo iyo odaybaa waday iyo halkan laakiin waxay noqonaysaa si cadaalada inta tartanka la qabto gudida loo saaro macallinka loo magacaabo la yiraahdo ka ciyaartoygii 20 geenana gobolka metelaya ka xulo marka si cadaalada loo xulo shan walaalay haday ku jirto cagtooda ay u goyso inay gobolka meteli karaan kuwaas ay meteliya insha Allah taala ma sha Allah aad baan kugu hambalyeynaya qof hagaag maxaad odhan lahayd markaad ugu dambeyntii maxaad odhan lahayd dadweynaha ku daawanaya ee markaasi reer Soomaaliland amaba reer Burco ee dibad iyo gudaba ku nool maxaad odhan lahayd ugu dambeyntii Cabdikariin anoo kaaga mahad celinaya caawa wareysigan wanaagsan ee aad na siisay odolaad iyo aad baad umaadantay adiga baahda Universal TV waxaan leeyahay qof kasto magacayga muuqay garanaya cid kasto reer Burca reer Togdheera ama reer Soomaaliland waa salaamaya farinteeda ugu dambeysaan waxa weeye Burco maanta deeyadunba kulli isku filan waxa mar walba aan aad u amaanaa gudidii horumarinta Burco Maxamuud Aadan Dheri Faarax Adigle Maxamed Xuseen odayaashii caynkaasi dhisay jaamacadda Burco maanta ummadu u ayday bridge-ka labaad ee Burco ummadu u ayday aad baan ugu amaanaa waxa bedelay niman dhalinyaro ah oo garoon iska dhan oo intay dhulka ka qaadeen maantana ay u dhiman tahay roogi loo goglo dhalinyaradii nala dhisay nala dhameey aad baan iyagana ugu amaanay yacni hawsha baaxadda leh u bareereen waxaan iyagana dhiirigeliyay oo aad ila soo xidhiireen niman yar oo dhalinyaro ah iyaguna sportsa oo doonaya garoonka weynaa ee kubadda cagta inay tarabuunka oo yaraaday awoodeed inay balka shaqo ka qabtaan nimankaasi waa niman dhalinyaro waa niman reer Burca waa niman doonaya inay garoonka wax ka qabtaan cid kastoo doonaysa danaynaysa gobolkii waxaa leh nimanka yar ee dhalinyarada shaqeynaya ee garoonkii doonaya inay dib u dhiska ku sameeyaan inay la shaqeeyaan oo contribution-ka qaybtooda ay ka qaataan dewaan waxaan doonayaa insha Allah wax kasta loo bilaabo ay dhamaadaane annagu intii tamarteeda waanu dadaalaynaa inuu xul gobolkii iyo magacii iyo taariikhdii Burca ay dib u soo noqoto waanu ku dadaalaynaa dhammaan dadkii qof waliba halka kaga waajibto inuu ka qabto oo qaybtiisa ka qaato ayaan iyagana ka codsanaynaa dhalinyaradaasina isxilqaanna in lala shaqeeyo oo wixii lala qaban karayo maanta dhalinyartu way soo jeedaa gobolka waxbay ka qabanayaan garoomay qabanayaan barnaamij dhanba u diyaarsan ta dhalinyartaana in lala shaqeeyo ama iyagana aan soo jeedinayaa insha Allah taala aad baan kaaga mahad celinayaa programka wanaagsan ee aad na siisay caawa waqtigaaga qaaliga ah ee aad na siisay caawa aadna waan kuugu mahad celinayaa aadna waliba waan kuugu hambalyeynayaa horumarka aad ka wanaagsan ee intii xilka aad qabatay aad ka bedeshay waxyaabihii ama magaxumadii markaasi Burco laga haystay iminkana aad dariiqii wanaagsanaa aad ku socotaan Cabdikariin Muraad aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaasi ayaan ku soo gabagabeynaa programkeenii ahldoosha uu caawa marti inoogu ahaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer waa Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Cabdikariin Muraad waxaan jecelahay mar walba inaan idin horkeeno haldooradeena mid ka mid ah caawana waxaan rajaynayaa in aad ka hesheen programkii caawa iyo wareysigii Cabdikariin Muraad iyada oo dad fara badan ay iga soo codsadeen sugayeena markaasi inaan horkeeno oo uu waxyaabo runtii aada u fara badan ay markaasi xiiseynayeen ay ka dhex arkeen ayaan markaasi jecelahay wareysigiisii isagana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa haddii aad jeceshihiin in aan wareysi aan idinka qaado haldooradeena mid ka mid a markaasi waad iigu dhaafi kartaan dhinaca commentka ayaad iigu dhaafi kartaan haddii aad igu cusubtayna please subscribe like and share haddii aad hore ila joogtayna programme kale oo xiiso badan iyo goor dhow filo habeen wanaagsan.